أنا فرمات ملي أمو عيلكو قضا أما ملي سكول فريا كوسيا أمو كبت باليان ملي أمو كدايان ملي أمو صون قدان ملي لكن هل بني نكال دردار ما هي هوية دارود با فرمات إن ميل لوغة سو تشيت سدو لوغة سو بدي تشيت سدو أيام خود دردار ما هي أكسوناي دانتا يدو نكاي كتشتا وانو أكسوناي نكي باسا سخر حيي وباسا سصدح بيني صدح مالنا قراها يي لما ترتمي كرو نكي مخدشة بسي نكي جاتوش كاياو لما ترتمي كرو نكي كايا بدي كسوري يي ودرو قدو دي جاتكو دي نكي جوتشي وهو دي كسوري يي لما او ترتمي كرو لما او ترتمي كرو نكي صوماليو دي نسكو كياني وصوماليو دي نتحشاي ومال والبلوغة برورو بيو وشعبك الصوماليات ولا الربان نكا بدنا نسكوة دي واي تاتوس بدنا نسكوة اي واي يا دلال كايا مرة بلقى بيا بينا وكب الدلال مرة واد مغريسان اسلامتا تيان كده لهابان فبا انا كهالله اسلامتا واد مغريسان waxay ku hadlayso islaantan araboy waad maqlaysaan waxay ku hadlayso waxay leedahay alla nimba wuxuu yidhi maxaan ku qosli waxay leedahay niki bullaan isku wadi waaye bullaan maxay haytay bullaan isku wadi waaye kuma doorsanayna ninkii burburiye waxay ka hadlaysaa farmaajo waxay duraysaa dani waxay duraysaa axmed madoobe waxay duraysaa kenya horta soomaalidu waxay ku maamaadaa waxay tidhi ninkii dhaanteeye wuxuu yidhi ciyaarta ka nasaan lahaa ee danuba way igu xilin ciyaaraha waxaa waaye lifeka aniga ma rabo life inaan soo galo mana rabin inaan soo galo laakiin dan baa igu xilin ciyaaraha dan baa igu xilin ciyaaraha qof dhahaya soomaali baan ahay oo soomaali baan nahay oo soomaaliya soomaali baa leh haddana shisheeye u shaqaynaaya oo u shaqaynaya meesha la dhaho maxay ahayta u shaqaynaya etoobiya oo rag annagii seven seven la laayay inay gardarro iyo xaqdarro ku dhinteen oo wax ay ku dhibanhayaan ayna jirin caddeeyey oo mana sanaawi ubax u dhigay ubax qoday noo geeyey afwaarki oo afartan sano haysta oo la dhaqaajin waayey ragga nagii laayey oo muqdisho raggii joogay ee soomaaliyeed laayey laayey ninkii la dhihi jiray afrika dilay ninkii la dhihi jiray dhagajuun dilay ninkii la dhihi jiray yariisu dilay gabadhii la dhihi jiray ikraan wiilashii abgaal xasuuqay wiilashii abgaal wada caafimaadka ahaa caliyaalo ku xasuuqay intuu afka soo xidhay ciidan u diray cabdishakuur weeraray lix qof godka ku duugay qalbi dhagax dhiibay lacag ku gatay iibsaday jubbalan cuna qabateeyey dadka nagii laayey dhaawacoodii iyo dhibaatadoodii ku wada dhinteen eriboorkii naga xidhay dadka nagii buula xawo ku laayey baydhabo ku laayey oo etoobiyaan u adeegsaday dhuusamareeb ku laayey raggii cayr intuu ciidamo ku duldejiyey ku laayey beledweyne intuu ciidamo ku duldejiyey ku laayey meesha la dhaho
garowe intuu ciidamo u diray ciidamadii bullan lacag siiyey garowe xabad ka riday laaluush siiyey ugaasyadoodii iyo saltanadoodii oo dhan lacag siiyey dadkii baabi'iyey caruurtii soomaaliyeed intuu yidhi waxaa laydiin qaaday khadar uruuriyey 7,000 iyagoo dagaalkii tigreega u taxaabay ilaa hadda lala yahay meelala meel u geeyey ninkaa weeye ninkayna leedahay aamina afweyn waa soomaali ceelal buuqooda hayaabay leedahay biyuu soo burqin hayaabay leedahay iskuul buu firii ka dhiga hayaabay leedahay calan soomaaliyeed baan wadanaabay leedahay anigu ma reexaan waxba ka sheegi maayo ma reexaan waxba ka sheegi maayo ma reexaan waa dad soomaaliyeed iya naagtan iyo dab casar iyo ilmo ciyaar jecel iyo ninka la dhaho bakaal kooke iyo ninka degmada haysa dadkan absame ama ogaadeen way hadli karaan way caytami karaan laakiin waxay diidahayaan jareexada iyo afxumada iyo ciyaaro suuqnimada waxaa la yidhi habar habar loo waayo waa hoog habartan ma waalla habartan kanaday ku wareertay 10 sano tahayay tagsi saaran tahay waa singal raggii oo dhan ay ka dhaqaaqeen na 3 jeer bay raggeedii intay xidhay oo jeel geysay ayay godka hadda kanada ku jiraan ilmaheedu waa singal iyadaa nolosha ka dhacday tagsi bay ku shaqaysataa waa mareexaan reer diini ah qabyaalad gashay ayay farmaajo ugu hiilinaysaa qabyaalad ayay ugu hiilinaysaa farmaajo waxay leedahay dani ninkii isku wadi waayey bullaan bay leedahay ninkii bullaan isku wadi waayey iya soomaali oo makanaa soomaali isku waday oo kan muxuu dhigay farmaajo muxuu sameeyey farmaajo waxaa nagu dhacday waa dabaqiiq qumay ah oo ciyaaro suuqa oo maxay ay tahay hanti uruursanaya oo mooryaana oo shidaalkii soomaaliya dhacay oo ummaddii soomaaliya laayey oo dadkii soomaaliya etoobiya hoos geeyey oo noo geeyey tigre iyo maxay ay tahay afwaarki oo noo geeyey abiina hoos geeyey oo khadarna hoos geeyey oo niso qoray oo ciidana laaquni dadkii soomaaliya u adeegsaday oo ummadanadii baabi'iyey oo dadkanagii laayey oo dadkii haween laayey oo dadkii daarood laayey oo ummaddii soomaaliya laayey ninkaasi hadda waxayna leedahay ceelal buu qodahayaa waxayna leedahay tubooyin buu soo harqinhayaa iskuullu bilaash ku dhisahayaa ceelal buu bilaash ku qodahayaa dadkiiba wuu dhameeyey muxuu ceel u qodi ceelkayuu u qodi ma dad baa soo haray dadkii way dhammaadeene meeqo qof buu dhuusa mareeb oo xayri ku dilay meeqo qof meequu ku laaya baydhaba meequu ku laaya hirshabeelle meequu ku laaya beledweyne meequu ku laaya buula xaawo aawa caruurtii la uruuriyey ee la geeyey etoobiya la geeyey ee tigre lagula dagaalamay sidii isagoo etoobiyaana caruurtiiyaa wax ka haya hadda aaway cabdi afrika aaway aaway yariiso ninkii ahaa qalbi dhagax seebuu yeelay mays cabdishakuur seebuu yeelay wiilashii la yiriyeyna tahriibin ee bashaasta loo wada gaday magaalada muqdisho yaa dhammeeyey meeqo cunugoo agoonaha maanta joogta meeqo hooyooye caruurho rajaaha joogta aawa dadkii soomaaliya isagaa cunay farmaajo cunay ummaddii farmaajo nin walbaa dhaama oo soomaali ah maanta aniga waan dardaarmahayaa aniga dardaaran baa ayaan rabaa inaan meeshan ka dhiibto dardaaranka aan meeshan ka dhiibanayo waxay tahay dardaaran waxaan kula dardaarmahayaa reer jubbaland dardaaranna waxaan kula dardaarmahayaa dadka hawiye dadka hawiye waa la dardaarmahayaayoo waxaan kula dardaarmahayaa inay isku duubmaan nimanka hawiye ee xildoonka ah inay isku duubmaan ayaan rabaa hawiyan haddana laba u kala saarahayaa
هوية أيان لبا وكلا سارة هيا هذا الكيجة سفي عنو دقيستا ميريا هن آنكا الله هيا أنا قاوة حالي دها أصلي فارح السي وحانا إناغو بادينا وحانا إناغ مكاهيلا وحان شوغا وطن كمرايكنكا وعلى الدردار ما هي أنا ما كهوية أنا كهوية هو صومالي أنا ناس صومالي يدبانا أنا ناس صومالي أنا هي صومالي ما أنا الله الدردار ما هي هوية أنا والله الدردار ما هي ريرتو بلا أنا والله الدردار ما هي ريرتو بلا وحان كل الدردار ما هي إنا اسكو دومان أمي كلية أي نقدان أو هل ما لا يقول سوى شيء سدان هذا هو أيوة ودي كم وام ريحان يا كم وهبل يا كم وهوية يا كم وهبل صومالي نما إلا يسوق دومه واللي يسكعلي يا فاشل كان أمتي إلهي قبيل كوكا لدح توري أمتي إلهي اسكتري إيه مين لقى يستعجل لا هي أمتي يودن اسكول لا هي إيه ربك كل جينو صاهرو شلينا كرسي كمال علوه كقاطي وهبر قدر يا أبقال بو اسكتري مركو أبقال كم تقول صي وهبر قدر صورنا ويسي دارود نوموس تجي نكلا رقم أوقاتن ما ترى وحور باين ودك كل دلو أو سياسة دو كرسي كو قاطو هم لا هي إيه مين يلا تبو إيه عيان كبرها بالشدة نقول بإنده سيارة تدي ساش يا أو عالم دار هذا الصنع هي مجدته فرما شو يا هبة شل سنة يا برد أيوة تكسو ما مل هي هدو حيا يا هدو سن يا هبة أمة توي برتاي وحلا قرن هي وحلا سكرن هي وحلا دبولي ومرع الله سارة هي معها أنا فرما شو ملي أم عيل كو قضا أما ملي سكول فري كوسية أم كبد باريان ملي أم كدايان ملي أم صون قدان ملي لكن هل بني نكلا دردار ما هي هوية دارود با فرما چا ان میں لوگ سوچے چھتو لوگ سوچے چھتو ایا خود دردار ما هي